in leegu eedeeyay qaran dumis inaan ahay ee saddex saacadood ugu horeysay meesha la igu xiray iyo qaabka ay ahayd ma ahayn mid milgahayga ahayd iyo qof aan wali dambi lagu helin ayaa waxay soo garab joogsaday ee gaari ciidan sida ilaa shan qof ee way nin xidigley wato booliisi qaar kood ciidamada iyo hubaysan ee markaa waxa ay daaqaday fureen aad baan uga xumaaday waxa maxaad u furaysaa een imika laba dambi baa lagu soo eedeeyay mid waa qaran dubis midna waa warar been abuur aad faafisay labada dambi miyaa lagu helay miyaa lagu waayay kagbigaana siduu u dhacay waxaan raadinayaa in magacayga nadiifiyo oo aan raali gelin dalbado oonan ka hadhayn een arintaasi arin laga damqaday ahayd waayo qof Hargeysa dhex jooga wadankiisa dhex jooga een mas'uul qaran ahaa aan wax dambi ah isku filayn oo markaa ciidan ay ku khasab ku kaxaydayaan wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliland Cawaale Ibrahim Shirwac ayaa waxa uu ka warbixiyay qaabkii loo xiray sifihii lagu sii daayay iyo sidoo kale qaabkii loola dhaqmay markii uu jeelka ku jiray Cawaale Ibrahim Shirwac ayaa warbixintan kooban waxa uu la wadaagay bulshada isagoona xukuumadda Soomaaliland iyo cid kasto ay arrimahaas u qusayso ku codsaday in raaligelin la siiyo maadaama ay qaldanayd qaabka lagu soo qabtay waana kan Cawaale Ibrahim Shirwac oo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya ahay 12kii bishii 12aad 2023ka maalin sabtiya waxa aan rabaa inaan halkan ka bixiyo statement-kaasi oo khuseeya dhacdadii dhacday 7dii bishii 12aad 2023ka oo ku saabsanayd qabashadii ay qabatay dawladdu ee la xidhay marka waxaan rabaa inaan inta saddex qodob aan ka hadlo inta aanan marka saddexda qodob ka hadal waxaan rabaa inaan marka koowaad dadweynaha reer Soomaaliland u diro salaan meel kasto ay joogaan wadanka dacaladiisa iyo inaan uga mahadnaqo taageerada weyn ee ay ii muujiyeen iyo damqashada ay ii muujiyeen arrintaa dhacday awgeed inaan iyada laftigeyga uga mahadnaqo waxa kaloon rabaa inaan duco u diro iyo baaq nabadeed dagaalada kasoo cusboonaaday beelaha bariga Soomaaliland oo aan ugu baaqo in Ilaahay culada ay naga joojiyo maadaama halkan nahay dad Ilaahay wada dhiga oo ku wada noolaanaya waxa kale oo aan rabaa inaan halkan taageero uga diro ciidamada qaranka oo meel kasta jooga oo aan iyagana ugu baaqo maadaama ay waqti adag ku jiraan inaan taageero u muujiyo waxa kale oo aan taageero u dirayaa qof kasta oo muwaadina ama xil haya ama xil soo hayn jiray oo ka shaqeeya kobcinta wadankan ilaalintiisa daryeelkiisa iyo difaaciisaba inaan iyaga laftigooga aan u diro taageero iyo bogaadin haddaba waxa aan ka jawaabayaa saddex qodob oo ah maxaa dhacay siday u dhaceen iyo maxaa la igu eedeeyay 7dii bisha 12aad 2023kii subaxii 10ka cabaar 10kii waxa telefoon ay soo diray dad sheegay qof sheegaya inuu yahay dhaweeye oo markaa ii haya alaab waxaan ku idhi alaab ma filayn waxaad samaysaa alaabtaasi waxa aad dhigtaa meesha aad ka soo qaaday aniga u doonan doonee wuu igu soo celiyay waxaan ku yidhi alaab ma filayn wuxuu igu yidhi shirkad heblaayaanu nahay waxaan ku yidhi dhig shirkadaasi anaa u doonanayay waa shirkadii baan tagay subaxnimadii alaabtii may jirin telefoonkii baan siiyey telefoonkii bay raadiyeen in dhaweeyaa way garan waayeen aniga telefoonkii qaatay waxaan rabay hay-adaha amniga markaa inaan la wadaago waayo wax kastaa dhici karayay qofka telefoonkiisa saa waxaa sameynayay saacad ka bacdi anigoo galbeedka Hargeysa jooga oo gaari ku dhex jira gaarigeyga keligay telefoonna kula hadlaya wiil aan dhalay oo dibadda jooga video call ku jira ayaa waxay soo garab joogsaday gaari ciidan sida ilaa shan qof way nin xidigley wato booliisi qaar kood ciidamada iyo hubaysan marka waxa ay daaqaday fureen aad baan uga xumaaday waxa maxaad u furaysaa waxaan ahay nin mas'uul ah way ii sheegay waxay ilaahay soo deg ma ay sidan wax warqada oo ay tusaan waxay wiidhaan waa lagu rabaa waxa madaxayga ku jiray telefoonkii la ii soo diray oo shiki igu abuuray aad bay ii taabatay arrintaasi marka waay ma garan karayn waxa ay noqon karayaan ragaasi waayo dirays qof kastaa ku xidhan kara marka anigoo aad u argagaxsan ayaa markaa waxaan isku dayay inaan ilaahdo qof mas'uul aanahay haddaad ii tilmaantaan meesha layga rabo anaa tegaya haddii kale mas'uulkaydii soo diray telefoonka ii dhiiba nin mas'uul hore aan ahay imigada lafteeda qof muwaadin aan ahay an markaa waxay noqotay inaan markaa de raaco oo aan ka fur iyadoo aad ii dhibasay inaan raaco oo aan ilaahu waayahayna marsha arrintaasi arrin laga damqaday ahayd waayo qof Hargeysa dhex jooga wadankiisa dhex jooga mas'uul qaran ahaa aan wax dambi ah isku filayn oo markaa ciidan ay ku khasab ku kaxaydayaan arrintaasi anuu aad uga damqaday ayaan tagay xaruntii CID-ga markaan xarun dowladeed galay markaa waxaan muujiyay xanaaq badan oo aan markaa mas'uuliyiintii leeyahay ma la ii yeero telefoon la ii soo diro
ما تل ورق إي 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 عدون يجوسوا ديبتان تلف كي قدر يسين ما دي ترادن حروتها دولة دائما وحنا هينين مسؤول قرانا إن بوادنا إن وحاوي تصي مركها ورقة دي أي هيين وحيقول يستدشي ورقة دنا شرتا والله قربا دعوة دهنا لجوسوا هذا بوح عن دت اللي وداقي الدعوة دي اللي يجوسوا جي وحيا هاين قضبة كقرنا قضبة ما جرنين أنا جوا حمينا لاير ميه مركا وي معني وحوي قضبة عسى وحوي أنا مدوح خصيصة أرين ورد ويد أطفاء في صي أو كسب سنة شركة دعية دي بدها أو أت كو هذا يصير مسؤول كتر سنة دولة ده أو أرين تاسي لا أركو إن وربنا كبينا بورتي أو تكفى في صي قضب كل بعد كقرنا ورقة عسى وحها إن اللي يجوا إذا قرن دميس إن أنا هاي أنا جمرك وحيا عداتي لبده قضبة إن أنا وحبك كشرين أو نهاي واندجي إن نسك دفاعي كرايو قضب ككوادي أح برك بينا وحوي النصيب درو أناجو وح قبني وح نواركي نقرك وح ترى ينتلكشولي وميلو ووين وقرك ورك جس عدان كدفاعي أنا هلا فلسره إن أو أنا نسك دين الدولة دين المجهل كوحبي نجس هو جلية هوبية عن الله هالكاس وحاي تحي أو أنا يجا هين شخص جامر كاسو دح جلية ما جيس سركال كسرات الدولة إن أنا مركا أنا هين قف شخصي قاعد بالصعودة أنا جرني إن قف قاسي شخصيا لكن أيقى هيد قرن كان إلى لنتيسة يو وح وترديسة أرين طلب هذا كسب صن رندوميستا أنا جوا وحوي أنا وح أرين تاسي وح عن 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 أنا جا يو أنت إلى مدي بان أنا ما راح جيلين كرنو وح وح كسب صن ينصمين كرنو وقت جاي جي أن أن يوفينا أي واحد أنه راسي أن قارن كده سيب متضوع يعني ما أقولش غيره مركا يد اللي فتجي جعلي سجى ما قليه وحنو قاسي ده مرض عاد إن ريكورد كي يقول عادي هاي أنا هانا يقف كوجودن بيس ومالن وحودي مايا وحن كتر مو يعني مركا إن هالكاسن كوجود بي وحن وجود بيا سدي لا يلا دغ مايا قاب كي ماشي لا يقول حري يد اللي فتجي ده إن يدك هو جدا ما دام أنا واحد بيا أنا نسكوجين سعدي وجود هوريه ستيتمنت كي مركا بحيك بعدي صدق هي سعد وجوريسك ما شاء الله يجوا حري يقاب كه هيد ما هي ملجأ هيجا هيد يقف عن وليدن بالجويل قال خلوا حري ضد كده بيده ووين يرجع حسده يو يقاب كدران له سل الباب كأذق لجوا حري أيام قاطع صدق سعد وجوريس كبعدي والله يسوس عري وحنا لا يكاني مال ونعكسن مركب دبوا بحر دا صدق سعد وافر سعد كبعدي مركب واحد انت ها مركب لجا جدبو wax kale oo aan sheegan karo oo dadka masuuliyiinta ama ciidamadaasi aan ka tirsan karo ma jiraan oo aan inta ku dari karo qabashada koowaad oo aad u fool xunayd aad humiliation af Greece kala weydaa ama intimidation keni karta ma aha inaan wax kale oo dhib sheeganay markay inta laga gudbo waxa aan rabaa inaan ilaahdo halkan aan ka dalbado rally lin aan dalbado waxa ugu weyn mansabka ugu weyn ee qofka bini'aadamku haysta waa magaciisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa waxaan dareemayaa qoyskayga ay dareemayaan waalidkayga ay dareemayaan inta kale ee danaynaysa wanaageyga ama dalka wanaagiisana ay dareemayaan in sharaftaydi iyo magacaygi iyo milgahaygi meel laga dhacay xuquuqdii aan lahaana in badan layga qaaday marka waxaan aan dalbanaya aniga oo diyaar u ah in wax kasta oo laygu eedeeyo u diyaarayn iska difaaco in la iiga raali galiyo qaabka la qabtay inay qalad ahayd oo aanan milgaha aanan mutaysan qaabka la ii xiray saacada ugu horeeyay meesha aan saacadaha ku qaatay lefteedu inay ahayd iyada lefteedu unnecessary ama aan loo baahnayn oo aan mutaysan qof dambiile lagu ogyahay aanan ahayn iyo in magacayga la nadiifiyo oo ah tan bayan qaabuurka in aan aad loo eego oo la iga muraaqishoodo oo la hor fadhiisto oo marka hadii ay u muuqato in wax aan qabanay ay tahay wax qarankan uu aan difaacis lahaa ayan qarinayn oo aan anigu aynin dibadda inta soo galo wax ka soo dirdiray aan ahaa hay'adii dawladda qaar aan booqday xataa in dawladdu dib isugu noqoto oo layla fadhiisto oo layga raali geliyo ayan dalbanaya xadiga iyo qaabka lay qabtay waxa uu in badan ku abuuri doona in ay danaha dawladda iyo wax u qabadkeegaba faraha ka qaadano in difaacin maadaama qof isku dayay in dawladdu difaaco oo qaabkan mutaystay waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo dalkeen waxa uu aasaas u ah Soomaaliland waxa la yiraahdo xuquuqda muwaadinka ayaa Soomaaliland ay synonym u tahay dalkeen waxa uu ku abuurmay cadaalad darro aynu ka dagaalano iyo xuquuqda muwaadinka oo la ino diido waxaan rajaynayaa in aanay dhicin mar dambe in aan muwaadin qof muwaadin dareemin
إن إن حريديسي حقوق ديسي بلقى قاضي وح عن بلشدة ما أنت هالكن وش يجي إن بدنو يسوي دين دون إن عوالة عراضي إن أدريمي دون إن غير أوضلا نهايو ملاها وسيك هلا لقي قبته ولا يعبدونه وح عن ربعين هالكن موتشيو قرن كان ديفتيس يودي مشديس يدفاعي سبحان سمنا موادين كمرك وياهي قبل كوكسو كذا بوح مسؤولية كسرنتاي إن بدنو أنا جانا إجو هذا يسوي تنم فراغ وجلي وح عن قبائن نوشيو qaran kan qof kasta masuul ba ka saaran waxyaad ku tari karto aniguna qof xadig yar iyo humiliation iyo intimidation waxa afka qalaad lagu jiraa intimidation waxa ween in qofka la handado oo laga naxiyo laga bajiyo afreex amarka laga naxiyo anigu tani kuma joogsanayo waxaan ahay qof wadankiisa jecel laakiin waxaan dalbanayaa in karaamadeedii iyo magacaygii la soo celiyo waxaan maanta la kulmi doonaa qofka sarkaalka sare ahaa ka shaqeynaya madaxtooyada eligu eedii in been abuur ka sameeyay ayaa waxaan la wadaagi doonaa dokumentiyadii waxaan rajaynayaa in qofka in arintaasi ay halka ku dhamaan doonto qodobada laygu eedeeyayna aniga waxa laygu yiri wax dambo lagu haystaa ma jiro xurriyadadu wad la soo noqotay ayaa laygu yiri wad mahadsantay halka waxaan uga qiraya family-gayga iyo waalidkay oo aad uga walaacay ugana xumaaday arintaasi in ay dhici karto bini'aadamka in lagu qaldamo waxaan diyaar u ahay in raadsado oo ka gungaaro qaladkaasi halka uu ka yimid iyo sida uu dhacay waxaan muwaadiniinta inta elite-ka iyo wax garadka iyo dhamaan muwaadiniinta Soomaaliland ugu baaqaya in ay ilaashadaan dadka u qarankeena u heeliya ee wax u tara in la garab joogsado maalinta adag in la taageero in aan la odhan ninku waa reer hebel iyo reer hebel lays odhan inaan noqono dad aanu kala baxno qof dad muwaadiniina oo wadankan jecel oo dibtiisa iyo wixii la soo dirsay garab jooga markasta oo aan marka aan u muujino qofkaasi qofkii la xaqdarro ku timaado la garab joogsado loo soo baxo la taageero ayaan dadka ku boorinaya wax kale intaa kuma darayo waxaan muujinayaa in wixii intaa ka dambeeyay in joogay meelaha xafiisyada dawladda ama maxkamada noqoto xeer ilaalin ha noqoto iyo CID-da lafteeda ba inaan wax kale oo dhib ah oo intii aan sheegay bilowga ahayd aanan aanin jirin waxaan rajaynayaa inaan dhalinyarta awalba dalkan u taagnayd ee taageeraysay dal iyo dibadbaha joogaan meeshay doonaan ka soo jeedaan kuwa deegaankayga ka soo jeeda iyo kuwa kale baa noqdaan inaanay arintaa dhacday saameyn ku yeelan oo nay u qaadan in maadaama shirwacba dhibtaas gaadhay qaar badan oo anigay taageeraya ayna odhan qarankaba maxaanu ka taageernay hebel bawataa lagu ximeeyey waxa weeyaan qalad ku dhici karaa laakiin waxaan raadinaynaa oo aan ka biyagaarna siduu u dhacay waxaan raadinaynaa in magacayga nadiifiyo oo aan raali gelin dalbado oo aan ka hadhin iminka laba dambi baa lagu soo eedeeyay mid waa qaran dubis midna waa warar been abuur aad faafisay labada dambi miyaa lagu helay miyaa lagu waayay aniga xurriyadeediba kiiskii laygu soo oogay ay ku qornaayeen labada qodob dib baa loola noqday walaal laga noqday sida la ii sheegay aniga markii la isii deynayay oo marka taas weeyaan taas weyn statement-ki aan jeediyey wuxuu ku saabsanaa wixii dhacay muwaadini ma aha dacwad iyo garnacsi arrinta aan maanta jeediyey waxay ku saabsanayd inaan muwaadiniinta u sheego wixii dhacay sidii la ii qabtay iyo sidii layla dhaqmay iyo dembigii laygu soo oogay kabacdina waxa la ii sheegay in dacwaddii lala noqday oo aan muwaadin xorriyadiisii helay buuxda aan helay ayaa la yidhi axmed daahir aad baad u mahadsantahay axmed daahir nuux maxamuud home cable tv hargeysa